والله بالله وصل لها Soomaalnimada goortay dhammaan qaateen Soomaalnimada? waa aniga kula bay aniga kula nimada gaal kaba amalkiisa aad yaan ila taa waa kartiya gaadhi xiliyey ila ku gaadhi waan humna laakiin Soomaalida waa nahay waamad noqoteen Soomaalida waamad noqoteen Soomaalida waxaan noqonay kilalka sharaad baan ku jirnaa kilalka sharaad jaarsa ku jirta waan Soomaali ahayn we talk now waxaa ku jira garam garam baa ku jirta oon soomaali ahayn kilkashaad cid kasta ku jirta ma kilkashaad baa ku jira baad soomaali u noqon ma iska soo saartay inta kugu hadhina soo daadi ma inta kugu hadhina soo daadi weliba inta ku hadhay tan inuu bas waayo tuuriti baa yaa nagu dhibtay waan kaa baga weyn hadalka dadka cayn eeg cayayaan kolkood waa caytamaysa caytamin ee fikradaada uu sheeg maaha caytamin suga war caytamin cayda dhaafa eeg cayda dhaafa soomaali ma nihin aadan faaracna waa wiil ciisa aadan faaracna waa wiil ciisa mana ha aadan faarac waa wiil ciisa eeg eeg maqraati been sufuga waxa la yidhi been abaalkiisu fuga yaabale daraa doolintu soo galay buu yidhi aadan faarac waa nin ciisa soomaalidaad sheegaysa annagu ma naqaano annagu dad ciisa nahay dee wad waa run dad ciisaatiin weligiinba ciisa iska ahdeen cid inagu qabsanaysa cidi nagu qabsanaysa male laakiin wiilkaasi nin rag oo wuxuu ah xiniyihiisa banaanka soo dhigay war aadan faarax waa nin ciisa maaragtay waa wiil ciisa ciisuna u shaqeeya soomaalidaad sheegaysa ma naqaana buu yidhi maa dhegayso annagaana xakuna etoobiya annagaa xakuna buu yidhi okay adigu tiimahay sidee baashii canfarta unbaad wadaa adigu canfarka cabsigii war adaaba dee soomaali ma tihid baa maanu kuleahay adiga weligaaba soomaali maada noqona seed soomaali ku noqota ii sheeg baan kuleahay mugta seen ku ogahay anugu waxaan ku ogahay wiil ciisaan ku ogahay soomaali goorteed noqotay basika war kuwaa sow ku yaad raafaysi ma nagaar sow war kuwaa sow ku yaad nagaar ka buuxis war itoobiya uqaaana nagaar sow kuyaad ka buuxisa intiid inti midba aawa berigii nimankaasana may dagaalamayeen sow kuyaad nagaar aad usoo dhiibaysi horta dhegeysa anaa aqaano anaa aqaano waxa weeye eeg anaa aqaano eeg waryaahen waryaa wiil ciise anigu cusbayahan baan noqday haddaad ileedahay waan kaa aqbali nin cusbayaanaad tahay welcome to cusbayaan soomaali kol welcome baan ku odhanaya maa dhegeyso eeg de cusbayaan baan ahay baad leedahay hadda soomaa ciisenimadii waad ka soo guurtay war anagu qaawan balaa ilaahay nima qaawiye anuma qaawaniye dhar baan xidhanahay haddaad qaawantahay hay anigu waxaan kugula talinayaa oon ku leeyahay waar soomaalida aan soo qabin arrimaha in ka fogow galbeedka arrimahaaga waa imigaadu soomaali ma tihid saahaan baan kuusoo qabtay waayo soomaali ma tihidde sidaan kuusoo qabtay baa saa dee ciisa tahay adugu waayo maadaama ciise tahay soomaali ma tihid hayeeye kusoco war sug waryaa kina kana hadle anagu somalilan baa nahay war walaal ree somalilan baa nahay
luuqadda afka soomaaligana boqolkiiba boqol kuma hadashaan annagu markaa isku soomaali ma nihin laakiin muslimnima ay naga dhaxayso walaal gaaliga islaammaya tartanka dee walaal ma garanaysaanay waxa weeye kubad ma wada ciyaarano ama orod ma wada galano siyaasadhaadiyad soomaalida halkaad ku aawisan aan ka hadla ukaadi de soomaalidaad aawinaysa halkay tahay nagaadh badee salamti ku xirxidhay oo ethoobiya ka furatay oo lagu daadiyeyshahaadadaba sayra inagu qabana maciisa aqoon laadar ilka qoran baa tiina axmed nuur cayda dhaafa war cayda eg cayda dhaafa cayda dhaafa ka hadlaynaa oon duulinaynaa ka caalamka iska dhex joogaanaa ee dowladooda wanaagsan iska wata dowladiina iska hayso maba diidaniba dowladiina oo kuwa golahay anu wax ka sheegi maayo halkaa ku hayso anu nin dowladahay waxaan lagaadeeyemay laakiin sl waxaan anagu qabanay slm tirabay joogeen xisbigay joogeen aqal xisbiga la yahaa halkaabay joogeen oo lagu xiaya bir dhaba maynigaala ismaamulka daraalka ethoobiya ka tirsan weyaan maynigaala oromadirda waa dhul oromo qof weyn baa tayna ku afragaaday war dir dhaba ma laba diree dhawa baa la yidhaha dire dhawa waa la yidhaha ma jiri aalisabiixaan ka meermeera inaan ku aflagaadeeyo nin soomaaliya ana soomaali baan ahay ninka oraaban la hadlaya adu halkaa ka baxa meel kastaba xoolo dhaqata ayna kibir baa idin geeyay kibirkiina waa kaa qori dabada laydiga sahorta maxay tahay inaa iska aamusdu iga aamusaamarraaday afarta buurada madmadowga cali sabiix baad leedihin walaal ma run baad rabtaa wiil ciiso mise been ronyow soomaalida inaan anu arrimeyga aflagaadiyo ma rabo ilaa imika waxaan ku leeyahay na kala ilaalimarigiiaylatariya inii soo gurmano iniga badbaadinay haddana anaga jabbaad ay ku xiran meelahayo eeg cayda naga dhaafa warcayda dhaafa waryaha cayda dhaafa barka cayda warta cayda dhaafa waryaha zero zero cayda dhaaf cayda naga dhaaf warheetad sii caytamaysa cayda dhaaf aa leena waad sii caytamaysa ka waran barukaadi waad sii caytamaysaa wari anagu dad jaamacadda amuud ka soo baxo aqoon laa nagana dhagayso dadka ma haynaadaamuudba kama hadlayo warhaay bal ii dhagayso dir dhabadan aad teegaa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 a
runtu baa la yidhi haddii afka la qabto
حاجه دنبيه كبحتها ويل كان رن بو شيغي ويل كان وا عيسى رن رن بو شيغي اد ويل كان ما ما رن ما شيغي له ده مايا اغا ويل ويل عيسى دغيسد حتى بس في عم دغيس وليس ما لو هيا عدادس ما لو هيا حمين با لو هيا مسؤوليه با لو هيا وحا له حريرك اساق يريرك سمرور يريرك مالته هويه يريرك داروب وحني ودا له قبلينا ها كدر سرينا راك عيسى الإدنيو وهذا ضح مغلي صانيو ها مركوا حن الله هاي مركوا حن الله هاي راك حتى بالتصالح حن يسوع قادر يا إسماعيل سومالي أردن ويكن بتجلي لي سومالي أردن أيا كنا بتجلي سومالي وأنا هنا والله ذا بل مقدسه اللي باتوا دكوا هي والله رتان سومالي لاندو اللي باتوا دكوا هي والله رتان رأيك دارو اللي يقول بحانت اللي واتصل أقوها يوضع ترى هم كالسو سو قبلي رأيك عيسى اللي رمبا ميشاق يانيو انقفونا إياقو مالحان عديتنا إياقو مالحان قرب عيسى إياقو مالحان رأيك عنفر اللي أي إسكال رأيك هدي اللد قالاهم رأيك عنفر يد فالله هؤد قالمين رأيك عنفرت إسلام إياق ورأيك مارتي سعد موسلي عيسى هيرك سعد مسوى قنوي وادك عفرت مر والله إلينا سوي وادك اعتبر له ما حنا اسمك دعين كريا ورق والله شنو سوي مرقى دبك مساكين تا الماضي ريال هوسو رعي عيسى عن عوان كي بلوي ورعاها إما تدري وين عيسى ورعا عيسى ورعا إيه قوان عيسى أحمد بشير ماني كريم الله ياي ما أدري عيسو دول كان الله ذا عوان قبصي ودول عفريت إسقى شيء غي ما يسقي بشيء وادول عفريت بقول يا دول كاني كل كه وويل عيسى وعشيء غي أذويل كه إذا محاط كيس ورجة ده محاط كدي دن ده ده قبته ده ما دول دول مريبه مريبه دول كل دول كه قبته دول كه عفريت مريبه مريبه بتلقى بنا يا دول كه وويل بقى قبته بقول يا أوكي دول كه عفريت مريبه أبان كوري مسوا الله حب ما كوك هذا نسميه حب ما كوك هذا لنا أنا قوانا نريدنا وحنا نيو اللي بروح هنجرو حنا يا دوكا هاي لا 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 ما أنت كرام بدي حب ما كوك هذا مين هاي هاي سوق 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 هذا لي سوق نبكو هن في سير دافني ما يوم أسكن في سير بدي سو كلمة دي حماية كهنا تجد عارون كهدي وواحد في عمل كارنا يا أنا كلمة ذا كم حنا أنا واحد كلمة ذا كان أقملي والله هنا تورا طال لبرنا في سوق ده ما هذا عيدي تواس كي كاتوري ده عي أنا كم يشوف مسوي فريسن مكتة ده بس يدري شو بوكا شيء أنا كم حنيا يا هو قاتي هو نفكر نفكر أنا هو قد بدو لو قاتي وعي على الحما حسي يو أنا عايز أنا كده مش عايز الدهب أوكي عايز الدهب أنا كنت لي أك أبسمالي كي بقولي كا خلدن عيد إسكندر. نكرر ماي متل على الحلق هاي. ونين ركوب. أري لا إسكندر قصا هذا على الحلق هذا عقدة قصا عقدة كتير يعني. لا روس كام سنو قربا لما كوك. وارو هذا قلب هذا روس كام. دعيسا قرح لا تماي متل دعيسا. أركو جواب. أركو مرك كوا الله يعني ما كوا هذا يدك كخلاف لقاعد يدك تشوش. وات إذا ترد إذا ما كان لو قصا بري. نو قربا لما كوك سنو. ده هاي وار عيد تبي صاحب زيرو زيرو يو. نيكي نيكو نيكي ونيكو نيكي معنيكا افرتكم با يا هذا كجرت ماشي افرتكم با دغيسن تفسير عام بس نيكا هو بتيدي هو درمي انا ورنا ورنا محمد دري يا ما حسين ده دويس ما شاء الله هم يا وحنيكا ثانيه على ما لقى جوتي يوت ورا راس كامس ورهاك واخ وير ادق ايق عايد انت رغ كديس رغ ريمك ما حد كو عايزه بنو كادي واخ كو عايا امين كستيالكا رير ايق كدوران دغالكا غلبيد كان ريرين هلكن لغما با حدبا ريركين هلكن يا كغا حدبا لالا ما ور هلكن سومال لان با لغا حدلا ريركين لغما حدلا ادغون بانو سو دونتا انت حسبا دي متي ما حيد مري غورتي يمكن مكانو سو اسبدي then we log aden ogaden ma ka hadlayna isa kamna hadlayna isa isa sabo ogaden ogaden ma ka hadlayna
ogaadeen baan ka hadlayn wariyahay wadagayso warwaaka ninka ooyey ma ninkan ooyey ma okay nimankan waxaad ku haysataa waxaad ku haysataa maxay halka ka soo doonaan baad leedahay soo ma horey wiil 00 ha adu maxaad soo doontay anigu waxaan soo doonay wax iga xumay meesha fadhiyaan ku leeyahay war soomaali baad ku dhawriina qasbada war adigu eeg adigu eeg adigu eeg wax eeg awrkiin eeg awrkiina ma tiid faraskiina ma tiid adigu soomaali ma tiid maxaa kaa galay soomaalida ila soomaalida soo gashay adigu ilan awiil xisaata adigu xisaata shahaadu baa noo ahayd war eeg ciisanimada maad ka guurtay shaaiwara iska nafsedabaasha maanaha soomaaliya qor afkaroc iyo wa magaciisi waa wada siiro magaciisi waa wada siiro buu ku soo qortay ha sagi baa siiro kolkaa